gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo ka ambabaxay magaalada muqdisho ayaa gaaray magaalada johannesburg ee waddanka koonfur afrika mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliyeed ee dalka koonfur afrika danjiraha soomaaliya ee dalka koonfur afrika oo soo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka mudane guddoomiye kusoo dhowow koonfur afrika inta waxaan kugu soo dhoweynayaa waxdhibaankeenii cabdixukun oo xubin ka ah baarlamaanka ban african iyo tiimka safaaradda waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhowow waxaad soo dhoweysaa dareen fiican kusoo dhowow south africa waxa waaye waddan oo muhiim ah oo diblomaasiyiin badan joogaan marka waxaan ku leenahay intaad joogtid wax badan howl badan ayaa ku sugaysa kaambiin badan ayaa ku sugahaya gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa dhankiisa aad ugu mahad celiyey madaxda safaaradda soomaaliyeed ee dalkaasi koonfur afrika isagoo uga mahad celiyey soo dhoweyntooda excellency ambassador aad iyo aad baa mahadsan tahay saas oo kale xildhibaan cabdixukun iyo tiimka kale oo safaaradda ka socda dhammaantiin waa salaamintiin annaga aadan usoo dhownahay saacadda safiir halkan waxaan usoo gaarnay inaan ka qayb galno shirka gudoomiyaasha baarlamaanada afrika oo halkan ka dhici doona oo socon doona 6-7 oo looga hadli doono arrimaha qaxootiga afrika waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno in jaaliyadda soomaaliyeed aan la kulanno mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka ayaa inta halkaasi uu jooga waxa uu ka qayb geli doonaa kulanka ama shirka sanadlaha ah ee gudoomiyaasha baarlamaanada afrika kaas oo looga hadli doono dhowr arrimood ay ka mid yihiin arrimaha xal u helidda qaxootiga qaaradda afrika iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay madaxda ka qayb gelaysa shirkaasi ay ka wada hadli doonaan sidoo kale inta halkaasi uu joogo waxa uu kulamo gaargaara ula qaadan doonaa ka qaybgalyaasha shirka sanadlaha ee gudoomiyaasha baarlamaanada afrika ibraahim gudle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho